arlada adilagu aamino umma dau sabeediyo adega lagaadiyo ay soorani edil kuma arkayisi yeelakeemo ay soorani edil kuma arkayisi ila adeppo ay soorani edil kuma arkayisi ila adeppo nin kutade eem kadhi hoyo nin kalade assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhawaada barnaamijka tixraac wararka ee Somali TV oo idinkaga imanaya studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa shalay shirki ka furmay magaalada Muqdisho ee ay yeesheen beesha mudulood. Haddaba shirkaasi maxaa looga hadlay iyo isoo iyo maxaa soo looga sii hadli doonaa iyo sida uu dhacay ayaynu ku falanqayn doonaa. waxaana igala qayb galaya mid ka mid a beesha mudulood oo lagu magacaabo Sultan Mascuud Sultan Cabdulle oo haatan ila jooga studio Somnius TV. Sultan, marka hore bal ku soo dhawow Somnius TV, waxaad ka mid tahay waxgaradka ama dhaqanka beesha mudulood, bal Somnius TV ku soo dhawow. Waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku dhawahay. aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aad na siisay. bal shirkii mudulood ee aad shalay qabateen maxaa ku soo aadiyey waqtigan horta inaad qabataan oo beesha mudulood ay shirto? bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. kolley shirkan shir mataqaanaa mudulood uu xaqiiqatan uu isku raacsan yahay maba ahaba, bataatan maba ahaba. marka waa shir mataqaanaa maaragtay la rabo rag siyaasiyiin ah oo ku fashilmay siyaasadda mudulood inay ku orkacsadaan ayay rabaan. marka taasna waa kasoo horjeednaa anaga haddaana odayaasha dhaqanka mudulood. laakiin imaamkii weynaa ee beesha ayaa jooga oo shirka furay, madaxdii qaranka oo dhan ee beesha mudulood ayaa horay kuwii hore iyo kuwan haddaba way ku jireen. marka dee laakiin sideed uga soo horjeedi kartaa maadaama oo dhan beeshii dhannayd ay ku midaysnayd halkaana waxgaradkii guud ee beesha hoggaanka u ahaana ay joogeen? imaamku waa bini aadan, waa qaldami karaa rag mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa siyaasiyiina oo siyaasada ku fashilmay mudulood ayaa maaragtay xaq iyo xaq u wada. marka mana rabna maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha mudulloodba in la marna habaabiyo ama dib loogu celiyo mataqaanaa maaragtay waxyaabihii laga soo gudbay 30 sano ka hor oo shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed maanta iyagoo maaragtay rabaan inay mustaqbal iyo aayahooda iyo wanaagooda inay maaragtay habaystaan, in maaragtay dan gaarna wata ay dib u celiyaan aad iyo aadana waxumahay. waana ka tacsiinaya arrintaas. waan gartay. shirka maxaad ka rabtay inuu noqdo adigu? markaa anigu waxaan rabaa inuu noqdo shir maaragtay Soomaalida isku keenayo oo aan maaragtay looga hadlayn wax maaragtay xanaf leh ama colaad hurnaya ama dhibaato mataqaanaa maaragtay dadkii cuqdad iyo gelinaya ama muxuu ahaa ummaddii Soomaaliyeed oo afarta jiha ka timid haddana maanta la leeyahay waa la kala ciirinayaa. aad iyo aadan waxumahay inay odayaal haddii ilaahay ku run yahay maaragtay 90 jir ah ay yidhaahdaan qoryaan qaadanayna, aad iyo aadan waxumahay. waana mataqaanaa ummadda mudulood iyo ummadda Soomaaliyeedna ugu tacsiinaya. waan gartay. waxaad ka wadaa hadalkii calimahdii madaxweynihii hore Soomaaliya, hadalka uu yidhi ee ahaa macne haddii dowlad cadaalada ay iman weydo aniga qorigayga caddaa waa ii yaallaa, xabaduna way raacsan tahay. haa, calimahdii hadalkii uu yidhi oo mataqaanaa maanta ugu weynaa mudulood, ninkii ugu weynaa ah, inuu hadalkaas ku dhawaaqo aad iyo aadan waxumahay. anigu waagii 2 sano oo madaxweynaha ahaa, raggii maaragtay waxaan ahaa ciidamadii jabhada USA ee maaragtay guriga kasoo saartaan ka mid ahaa,
oo gacanta ka soo qabatay dambiga soo saaray ayaan ka mid ahaa marka maanta inuu hadana yiraahdo asagoo maratay 90 jir ah inuu dirbi ka booday loo celiyo aad iyo aad aan wax maayo marka waana mataqaana maratay arrin aad iyo aad maratay looga arki gaxa waayay in maratay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenkii iyo caruurtii marsti oo daadsan meel kasta dagaal mataqaana ahli aan ugu baaqo noo maksuur jinna waan gartay laakiin shirku markii imaamku uu furayay waxa uu sheegay in imaamku uu yiri in shirku uu yahay shir kaliya baashu ay ka tashanayso horumaradeeda iyo deegaanada ay degto iyo in la isku xog wareysto xaaladaha beesha gudaheeda markii laga reebo siyaasiyiinta ee hadalladaas ku soo daray laakiin beeshu inay qaabka u shirto soo adigu ma taageersanid waa taageersanahay wixii wanaaga oo maratay lagu tashanayo ummaddaas maratay la isugu keenayo oo lagu xiriirinayo oo hadda la isku warsanayo oo wanaagsan laakiin in la siyaasadeeyo oo maratay meeshii maratay xataa shalay in maratay mudulada dhexdiisa xataa uu isdilo ay ku sigtay xaqiiqatan marka aad iyo aadana wax umahay in maratay isdilka macnaheedu waxaad ka wadaa markii Salaad Cali Jeelle sida la sheegay ay dadkii meesha fadhiya ay ku fooriyeen oo halkaasi ay macni caqabad mar soo wajahday inkastoo madaxweynihii hore Cali Mahdi uu xaaladda dejiyay arintaas ka wadaa haa nadiyo mtaana maratay waxa la rabaa in la dhageysto qofka ninka hadii uu shakhsi uu mudulood yahay waxa meesha fikir ku rabaa aaminsanaado waxa la rabaa in la dhageysto qofkasi la dhageysto meeshii mtaana maratay waxa ka muuqatay xoogaa maratay waxaan maratay munaasib ahayn oo aad maratay aan uga naxnay gudaha dowlad mudulood ku joogan inay ka naxeen marka dadkuna mtaana maratay wada hubaysan yahay marka in maratay in la farta la ku fiiqo oo san isha farta la iska geliyo waxaas waxaan ka digeynaa marka hal is xasiliyo waan gartay marka aduma waxaad leedahay beesha mudulood maadaama ay Muqdisho degto hadday ganacsi noqoto iyo hadday dhibaato ay dhacdo yaa dhibka ugu badan horta ayuu soo gaaraya dhibka ugu badan wuxuu soo gaaraya beeshaas soo gaaraya sababtoo ah beeshaas waa beesha kaliya maanta marka la yiraahdo Soomaaliya boqolkiiba markaan qiyaaso 45 waa mudulood Soomaalida xamu joogta marka ayaga mataqaana maratay ganacsigii kule waxaa la joogi jiray maxaa waa niman la yiraahdo walaalahooda oo Heraab la yiraahdo ayagii Heraabkiina waa guureen hadda dowladda dhisteen madaxweynay samaysteen maamulay wasiiray samaysteen waa ugu jirtaa kama qasna nimankii marka mataqaana maratay jid iyo jahal loo laayahay waa nimankan xaqii xaqii mataqaana meel socdaan la garan laayahay oo leeyahay mataqaana maratay saas iyo dagaal gala xag gala war dagaal iyo qarac iyo waxaas lagu soo daalay dadka mataqaana maratay wanaag horseeda dadka ugu horseeday dadka ugu leexda rag kala imaanaya oo maratay xasilan oo iimaankooda qaba oo mataqaana wixii amaahda loo dhiibta oo mudulooda oo sharaf leh oo wanaagsan soo baxay dadka ummadda mataqaana maratay waxa uu istaaginina ilaahay ka baqa waan gartay sideed u aragtaa hadalladii ugu badnaay meesha laga soo jeediyay hadday noqoto Xasan Sheekh iyo Sheekh Sharif iyo dhamaan ee ahaa in dalkan doorasho la rabo waqtigeeda inay ku dhacdo waa in la rabaa hadii kale ay ka digeen inay dhibaato dhici karto horta Ilaahay baa ugu xinaaya Ilaahay baa mataqaana anagu ma sheekeyn wax dhici doona laakiin raggaas mataqaana maratay waa niman dhalinyaro ah oo fashilmay oo ku fashilmay siyaasadda markii waxa wanaagsan qofka duuf fashilmo inuu maratay iska joogo oo iska gaabsada fiican oo aan mataqaana dadkii aan maratay la hor istaagin oo dadka laga wareego saas ku wanaagsan tahay kuna qurux badan tahay laakiin in mataqaana maratay la iska dhaarto oo ilaahay lagu dhaarto oo mataqaana maratay la yiraahdo waxbaan saas aan yirina saas aan yirina saas aan yirina waxaan is leeyahay mataqaana maratay waa arrin saacida marka ha la sabro ha la soomo intaas mataqaana maratay waa in ku filan tahay iska dulqaata halkaa lagu ekeeyo baasha waan gartay hadalka Salaad Cali Jeelle isagu sidee uu kuula muuqday ee ahaa in doorasho cod iyo qof ay dhacayso iyadana dowladdana maadaama la taliyaha madaxweynaha uu yahay haddana dowladdu ay rabtay in ay doorasho cod iyo qof ay iyadu qabato halka Xasan Sheekh oo isaguna mudulooda iyo Sheekh Sharif oo mudulloodana iyo
dhammaan beesha siyaasiyiinteedu inta badan ay rabaan in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacdo doorasho dadbanna sidaa daraaddeed la qabto maadaama doorasho cod iyo qof ayna dhacay arintaasi in maadaama oo ay dalkana mas-uuliyad ka saaran tahay inay ka hadlaan soo xaq uma lahayn soona jeediyaan horta waa xaq bay u leeyihiin laakiin qaabkii muxuu ahaa hore oo nimankaasi ay kusoo maamulayeen waxa weeye inta badan dadka mushaar maba siin jirinba wax mushaar la yidhaahda oo bixiyaan maba iqoonba nimankaas magaalada mudoodka ah oo madaxda soo martay marka runtiina mataqaanaa maaragtay hadda xoogaa mataqaanaa maaragtay waxaan moodaa in sidii hore mataqaanaa maaragtay ama dadka shaqaalaha ama dadka mataqaanaa ciidamada si la sheegayo inkastoo anagaan dowladda aanan ku jirin oo aan dhaqan ahay laakiin sidii hore inay ka run tahay ayay mataqaanaa maaragtay dadku caddaynayaan oo mushaarkooda uu yahay islamarkii mataqaanaa maaragtay uu soo gaaro marka runtana waa la sheegaa runta ilkaana waa la caddeeyaa marka salaadna waa nin oday hore mataqaanaa mudulooda oo fikirkiisa aaminsan ayagana fikriy wataan oo waxay leeyihiin ha ku dhacdo waqtigaas salaadna fikir u aaminsan yah u leeyahay xagga haddii mataqaanaa maaragtay la aado waa raggii mataqaanaa maaragtay laluushkii iyo xagga dhinacaas ayay ku guuleysanayaan marka dhinacan kalena waa soomaalida waa fikirkeeda waxay rabaan qofkay rabaan inay doortaan ay toos u dooranayaan marka laba wado waay oo kale wanaagsan marka adu labadaa wado keebaad aad u taageersan tahay ka dhaqan ahaan keebaad isleedahay waa soomaalida waa u fiican yahay aniga waxaan isleeyahay dhaqan ahaan waa u fiican yahay haddii aan labada dhinacsidhinac dhigo kii hore oo raggan mataqaanaa maaragtay ay ku fashilmeen iyo kan hadda mataqaanaa leeyahay qof kastoo soomaaliya ha qofku rabo ha sheego kana aniga aan isleeyahay kana aan roon isleeyahay oo doorasho cod iyo qofa macne ayaa taageersan tahay kaasaan taageersana aniga waan gartay dowladdu laakiin hadda talada haysa maadaama waqti dheer ay soo jirtay oo waqti badan oo ay soo dhaaftay oo ay ka shaqayn weyday doorasho cod iyo qof ma bilaha u ah dhib ay ka shaqayn kartaa marka no problem dhib ma leh waxaa waaye mataqaanaa maaragtay bilaha haddii dhammaadaan bilaha mataqaanaa maaratay lix bilood oo kale ama saddex bilood oo kale ama afar ama hal sano waa lagu dari karaa halkaasna ku samayn karaan no problem waxaan isleeyahay halkaasna haddii lagu daro waa okay aan isleeyahay waa hagaajin karaan isleeyahay waan gartay halkiisana laakiin dee siyaasiyiintii hadda uu sheekh sharif iyo xasan sheekh maxamuud ka mid yihiin oo adigu beesha aad ka dhalatayba ka mida yaan iyagu ogolayn inay waqtigaa gaadho iyo dabcan maamul goboleedyada qaarba oo iyaguna ka soo horjeeda arrintaasi sidee la isku waafajin karaa marka soo lagama yaabo in arrintaasi ay keento qalalaaso siyaasadeed waxba ma keenayso dadka soomaaliyeed mataqaanaa maaragtay waa is yaqaanaan xaaladuna maanta sii hore ma aha ummaddii mataqaanaa waa bislaatay waana arkaan waddada cad iyo waddada madow dadku waa kala garanayaan dhallinyaradii mataqaanaa maaragtay sagaashankii markii dowladda dhexe labaatan jirka ahaa maanta waa kontin jir marka waa ogyihiin nin kastoo maanta kontin jira oo jooga muqdisho iyo area toban caruura oo joogta ama labaatan oo joogta caruurtiisii ma haystaan mataqaanaa waxbarasho ma haystaan isbitaallo ma haystaan wadooyin ma haystaan mataqaanaa maaragtay wax ay haystaan ma laha marka nin caruurtiisii maanta raba in dagaal la geliyo ma jiro mana laga aqbalaayo ayagana waxay rabaan in caruurtooda dibadaha geystaan halkaana dagaal iyo mataqaanaa dabka ka taasna ma laga aqbalaayo waana la iska qabanaa insha allahu tacaala ummadda soomaaliyeedana ka tashanaysa oo waxgaradka ah qofkii mataqaanaa far dheeraata noqda gacan biraha lagu qabanaa ma taagana mataqaanaa maanta muxuu ahaa dhadheysha waa dhammaatay runtii taagantaha wallah waan gartay dhibaatooyinka uu leeyahay dagaal ehliya maxaad u soo joogtay oo bal dadka soomaaliyeed aad la wadaagi lahay wallaahi ummaddii soomaaliyeed waa isbaabisay qabiilooyin darisa oo soomaaliyeed oo aan isdilin maanta waa yaryihiin maba jirtaba qabiil soomaaliyeed oo maanta nadiif ka ah qabiilka dariskiisa ah ma jiro hadduu socdaa laascaano ka socdaa wuxuu ka socdaa mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa mudulada dhexdiisa ka socdaa oo ceelashii ceelal aan weligeed la duugin ayaa la duugayaa ma fahamtay
marka dagaal muxuu keenay hadii ceelka biyaha laga cabay uu duugay dagaal soo keenay muxuu keenay oo faa'iido ah ma jirto marka waa in maaragtay laga faa'iidaystaa waayaha oo aan mataqaanaa maaragtay waayuhu waa in waxna baraa oo aan ku laaban dhibkii iyo shididii iyo mushaakilkii iyo wixii aan soo marnay ilaahay subxaana wa tacaala noo maceliyo kuwa ka shaqaynaayo inay mataqaanaa ku laabtaanle imaamka allaha geliyo mana laga yeeli doono waana ratishana insha allah waan gartay adigu ka dhaqameed ahaan bal beesha muduleed bal maxay taariikhu leedahay maxaase lagu xusaa taariikhda beesha muduleed oo caan ku ahaan jirtay wallaahi taariikhda beesha muduleed waxay caan ku ahaan jirtay midnimada wadajirka islaamnimada dhaqanka diinta culummadii soomaaliyeed oo muxuu ahaa dadka diinta beri jiray soo dhaweynta haddee maba laga sheegeyn karaba darsinimada ya marka xaq dhowrka marka wixii oo dhan in la baabiiyo ma yeeleen ciidanka yeeleen male marka dadka ka shaqaynaayo in maaragtay arrimahaas mataqaana la burburiyo waxaan leenahay streex meelaha la fadhiista marka waa daasheen waxaad mataqaana maaragtay waan aragnay waan fiirinay waan idin baranay barasho wanaagsan wabilahi tawfiiq waan gartay dhanka odayaasha dhaqanka iyaga maxaa tala iyo tusaalaa oo iyagana ma laga yaabaa kaalintii idinku aada ku lahaydeen laftigeeda in aada wacyi gelin arrimaha la xidhiidha aada samaysaan soo lama odhan karo idinkaa ka gaabiyey eedda iyo dhibaatada hadday dhibaato dhacdana idinkaaba mas-uulka wallaahi soomaalidu xukumaha mahdaa far keliya far ma dhaqdo anigu waa aragnaa mar walbana mataqaanaa waxaan idhahdaa war qofkii qof dila hala dilo sida ilaahay qur-aankiisa ku sheegay annafsi binafsi waa jiraan marka odayaal qaab daran oo mataqaanaa maaragtay oo si xun mataqaanaa oo wax ku dhaqo dadkii mataqaanaa maaragtay waxaan diyo aan dhammayn dadkii mataqaanaa maaragtay dhaqan waa jiraan marka aad iyo aad aan uxumahay kuwaasna allah soo hanuuniyo waan gartay diyada kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa in dadka la isku ururiyo oo dadka la dhex galo oo la maaragtay dhexdooda dadka bini aadanka la isku calo oo dib u heshiisiin loo furo laiscafiyo marka beesha muduloodiyada laftigeeda adugu aad ka tirsan tahay weli taama laga sameeyey haa waa laga sameeyey beelo badan oo muduloodiya maaragtay isdilay oo muxuu ahaa wacbudhan iyo rati abgaal ayaa kamid ahaa oo muxuu ahaa isku jilay kurshaale iyo dhulkan cadale iyo oan dhex galnay oo aan kala dhicinay oan hitimashiin u sameynay oo heshiiyeen marka alxamdulilah marka beelaha waa abgaal mataqaanaa in buloodku waa okay way mataqaana hadd wax colaada jira oo weyn oo ka dhexeeya ma jiraan waana arrintoodana meel fiicanay maraysaa waan dhammaystiraynaa insha allah waan gartay shirkan hadda waxa uu sii soconayaa maalmo ayuu sii soconayaa sidaa la sheegay maxaa markaa ka soo bixi kara baad isleedahay adigu ma ka mid tahayse odayaasha shirkaa lagu casuumay ee joogay horta shirkaas anigu mataqaanaa maaragtay laguma casuumin mana mataqaanaa maaragtay tegin laakiin meeshuna mataqaanaa meel mudulooda dhan qaadamo ahaba waa mawlaca macalinuur waaye waa meel mataqaanaa lagu talagalay muxuu ahaa in maaragtay lagu mataqaanaa qur-aanka lagu akhriyo oo mawlac ah oo muxuu ahaa mataqaanaa lagu dikriyo oo haddii ilaahay ku run yahay muduloodna meeshaas maba qaadaba mawlac muduloood ma qaado ma fahamtay marka mudulood anaga waxa weeye dhaqanka sidaan ku naqaana cadala isku tegi jirna dhaqanka muduloood cadal u ahaa badnaa isku tegi jirna marka mudulood anaga mataqaanaa meeshaas muduloood ma qaadaba shakhsiyaad kale isugu yimid maxuu ahaa oo danaha gaarkaa labis danaha siyaasadeed wata waan gartay marka adigu hadda shirkaasi habsami socodkiisa iyo waxa ka soo bixi doona wax maxaad isleedahay hadduuse sii socon doonana maxaa talo oo tusaale oo aada siin lahayd
هرتا دي أو مثلاً أنا مارت شركة وشروا ناسيني هاي وسود وينينا وانا جنا وان وان قربت عن هاي لكن حان كارنا محوها هي أو مثلاً أنا مارت خلف سنين بدن وانقاب في عام الحين أنا ودي ويا أرجع عن هاي دقنا سجلنا وانا قرنا إن محوها وناجي سمعان كلي غنا مركا شركة أدي أنا متغنى مارتي أوى أنا ومارتي وسلوك سنهاي محيلي إن أدي أشي لكن كا سجرين كا هاودن وكم غي وهجاج دواضي أشي قيمها هي قدرت مدرم أنت سيام كسوق قبل قبلنا برامج كتحرع ورك يسمني يستيفي وينكفي من يستوديها مجال ضم مقدشة وحنا برامج كيقلا قيب قلا جي سلطان مسعود سلطان عبد الله أو كم إذا وحجرت كبش مدلود أنو أنا كذا هلا هنا شركة بش مدلود إيه مقدشة كدعي أولنا سيس عندنا أنت أمبرامش كمل لما إذا كل مدونة حين كنا فينا أنا سلطان مسعود السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمانة الله ثم أدعو سبيلي أديك لغاني أي صوراً يجلكما أرسيسي يهلكي مؤسسي أي صوراً يجلكما أرسيسي إلى أدرك أي صوراً يجلكما أرسيسي إلى أدرك من حتى ذي قريب